السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان أصحابت فيسبوك إلى صعوتا وجمعان ونكسب مالين الله يهي ودنجير محمد عالين وقصو سعد الكفيل لان وحن ربا إنا فلقين تيد خميس تان كدو الاستاغو حالة دا ودك إسكب بدلي ويك تا ويك مركا وحي قولك وقومي سوحوي إرقي قاركا قرابة مدوبي أقابسان أرماها صوماليا أما قولها أمانك أقابسان أرماها صوماليا جيمس إسوان ayaa wuxuu tagay maanta baydhabo waxa uu la hadlay madaxweynaha koonfur galbeed wuxuu ku heshiiyeen inaan carqalad doorasho la gelin koonfurta galbeed caawa madaxweyne cabdicasiis waa kasoo saaray wareegtada inaanay koonfurta galbeed aanay diyaar u ahayn doorasho aan lagu heshiin ama aanay soomaali ku heshiin inaan la qaban arrintaasi waa guul in mataqaana xagga wanaagga iyo nabadda wax laga fiirsho waxaad la socotiin mataqaana in gobolka Bokool ay dhibaato badan ka jirto taasna waxaa fiican inay madaxweynuhu isaguna uu ku dadaalo in dadka Bokool degan isagoo kala tashanaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka in dadka cadowga ah ee Al-Shabaab laga xoreeyo koonfur galbeed marka noos ugu soo dego xaaladda aan wada ogtihiin in mataqaana shirarkii lagu qabtay dhuusamareeb in markii dambe mataqaana la isugu yimid Muqdisho oo 17-kii September heshiis lagu gaaray haddana markasta oo la gaaro heshiiskii kooxda Filla Soomaaliya ayaa dhabarka jabinaysa kooxda Filla Soomaaliya dhibaatada ay marba u jabinayso dadka qaarkood ma garanayaan waxa weeye doorashada hadda lagu jiraa waa doorasho aan dastuur lahayn doorasho qaran ma waa doorasho qabiil qabiilkuna iska dhib badan yahay dadkuna say kuraasta u kala qaateen sanadkii hore ama 4 sano ka hor hadda inay kala wareegaan baa laga yaabaa oo beeluhu ay ku heshiiyeen beeshan sanadkan haysato 4 sano beeshan kala haysanaysa beelihii mataqaanaa dad kala noocnooc ay wataan culimay wataan aqoonyahanay wataan marka haddii doorasho dadban la aaday wax ku soo dhammaanaya wiig iyo 2 wiig iyo 3 wiig maaha marka way noo muuqataa in madaxweyne Farmaajo aanay suurtagal u ahayn intuu xilliga mandate-ka uga dhiman inaanu mataqaanaa ku guuleysan karin doorasho qabto waxaana arrinta cadeeyay maamulka baydhabo cadeeyay oo sheegay waxaan rajaynayaa hadda ka horna waad la socotin dee madaxweyne qorqor BBC uu ka hadlay isagoo si dadban u hadlay wax warqada ma soo saarin cabdicasiis waa ku mahadsan yahay inuu dokument soo saaro marka madaxda dalka ee hadda mandate-ka haysta oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu horeeyo waxaa laga sugayaa inuu shacabka la hadlo inuu shacabka u sheego inuu shalay buu wakii u sheegay in doorashadii uu ku lugay 3 sano la soo waday ee hal qof iyo hal cod markii dambana ay ku dhamaatay in ra wasaaraha khayre la yiraahdo isaga ayaa ku fashilmay oo isaga xilka looga qaaday ilaa ay fadeexad dhacday inuu xafiiskiisii booqan kari waayo oo xafiiskiisii waraaqihii isaga shaqsi ahaan ka yaalay ilaa uu ka doonan waayo taasina wax taariikhda gala weeyey oo hoggaanka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu jira fowdada dowladnimo meeshii gaaraysa ilaa qof xil laga qaaday inuu tirsan waayo arrintaasna horey u dhacday wasiirro badan baa lagu sameeyey oo xilalkii ilaa xafiisyadu ku noqon waayey marka waxa weeye dhaqanka noocaas ah ee mataqaanaa ee ka jira oo hadda aada u jeedin ra wasaaruhu inuu yiri doorasho la aadaya haddana maanta ay diideen maamulka koonfur galbeed waa fashilada ka mid ah indha la-aanta ah ee markasta layska dhahayo waana dhibaato jirta maadaama dadkii Soomaaliya ay taladii wada leeyihiin in maalin walba mataqaana go-aan la iska gaaro ra-wasaaraha ummadda Soomaaliyeed buu ra-wasaare u yahay ra-wasaare Farmaajo uma aha Farmaajo uma dhaaran ummadda Soomaaliyeed buu u dhaartay kitaabka Ilaahay buu ku dhaartay marka haddii dhaartu day tahay iyo codey lacagtan ku siiyay igu dhaaro dee taas waxa weeye wixii qofkii ku yiraahda igu codee wax xun oo mataqaana ama igu codee ama igu raac go-aan qaldan dee diin ahaanna mataqaana xalaal ma aha dhaqan ahaan wax wanaagsan ma aha marka waxa weeye ra wasaaruhu ummadda Soomaaliyeed buu u dhaartay waxayna ahayd inuu hawsha ummadda Soomaaliyeed u daacad ka ahaado wuxuu intii uu hadda xafiiska yimid baan ku baranay basashinkiisa siyaasadeed uu taagan yahay ilaa hadda wuxuu ku dhegan yahay guddiidii ilaa wuxuu hadda ku dhegan yahay doorashooyinkii maamuladii waa kuwa hadda mataqaana 2 maamul hore u diideen musharaxiintii mataqaana xilka madaxweyne way diideen marka waddankii hadda waxay u egtahay inay wixii aan shalay ka degaynay lahayn waryaana in beesha la xadna soo dhexdhex gelin in maanta intuu subaxdii doolay James Swam inuu markiiba uu amar siiyey mataqaana koonfur galbeed uu yiri annaku waxaan ku arkayna carqalad waxaana kaa joojinayna kaalmada marka hadda doorashadii way baaqatay waa garanay maxaa la gudboon dadka Soomaaliyeed gaar ahaan ururada bulshada iyo dadka waxgaradka ah waxaa la gudboon inay ummadda ku wacyigeliyaan qof shaqsiga siyaasiga ee xilka doonaya iyo hadda xilka haya inaan labadaba mataqaana talada wanaagsan loo sheego bulshada yaan la kala dilin bulshada Soomaaliyeed
waa bulsho booga badan leh, dhibaato badan leh, laba doorasho oo dadban iyo 20 sano 4.5 ah oo qabaa'ilo badan isku seegtay oo deegaano badan isku seegtay, marka ummadda un yaala kala dilin. Anaga fikirka aan wadnaa taas weeye, falanqayntan ka hadlina waxa weye ummadda yaala dilin, waxa weye constitutionka waddankuna waxa weye waa qabyo oo waxa hadda mataqaanaa maxkamad ma jirto, ciidamo xoog wax ku fulinaya ma jiro. Marka waxa weye taariikhda waxa weye ayaa caddaynaysa, waxa weye 4 sano ka hor waxaan la yaabanayn aan dhihi jirnay war kooxda damjadiid maxay mataqaanaa ay waxan iyo waxan iyo baraministaradan ay bedelayaan iyo xilalkan ay sameynayaan maxay tahay. Waxa maanta noo caddaatay inuu Xasan Sheekh nin oday ahaa, Faarax Cabdiqaadir nin oday ahaa, kooxda damjadiid dad odayaal ahaayeen, dad wax xiirinaya inay ahaayeen. Maxaa yimid nimale xoogga mataqaanaa wadaniyiinta. Waad garan kartiin farqiga u dhexeeya ninka la yiraahdo Fahad Yaasiin iyo Faarax. Faarax waa nin oday, Fahadna nin maanta indhihiisu ay arkaanba nabad, ixtiraam, xishood soomaalinimo ma aha. Waad arki kartiin raggii mataqaana Prime Ministerada ahaa ama Shirdoon ahaado ama Cabdiwali Sheekh ahaado iyo Farmaajo. Waxa weye markaa dadka dad qabiil ku qiimeynaya, ummadda qabiilha ku qiimeynana, ummadda shaqsi ku qiimeeya, dadkaas ilmaadeeray ahaayeen, isku rays bay ka wada yimaadeen, maantana fayl bay ugu jiraan. Qof walba wuxuu waad garanaysiin. Maanta Faarax Cabdiqaadir waa nin oday ah oo Soomaali wax badan u xeeriyey. Intaa maxaa u diiday Fahad inuu xeeriyo? Cabdiwali Sheekh iyo Saacid waa laba nin oo mataqaana Farmaajo la ilmaadeer ah, wax badan bay xeeriyeen. Maxaa Farmaajo u diidin wax xeeriyo? Waa la isweydiiyaa. Waxa weye qof walba oo Soomaaliyeed yaan qabiil ku qiimeen. Waxa weye maanta wixii naga baabay rajiim baa naga baabiyey. Rajiimka dadka maanta fidmada wada, hadday Soomaaliya maanta dagaalanto, maxaa Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahd Yaasiin iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo Guuleed inta ku jirta unbaa khaladka iska leh. Yaan biri qabiil la aadin. Taariikhda Soomaaliya wax ka barta. Ogaada dadku inaanay isku qadiyad ahayn. Laba qof oo walaalo ah ayaa nina Ilaahay talada wanaagsan tusaya, nina Ilaahay talada xun tusaya. Waxa weeye doorashadan waxay maanta ka fashilmaysaa ama ay dhibaato ka taagan tahay waa kooxdan filla Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed si fiican baa nagu soo waday, ama Alshiikha ahaadaan ama maxkamada ahaadaan, wixii uu nagu soo wareejiyey. Xasan Sheekh Damjiid ha ahaado, Maxamuur ha ahaado, mataqaan wax kasta lagu eedeeyo, si sharaf uu noo keenay. Ma Farmaajo xiray, Cabdiraxmaan Cabdishakuur caay, ma dad buu dhibaateeyey, soo kuraastii doorasho nomu keen. Intaa maxaa u diiday Fahd Yaasiin Farmaajo? Maxay intaa ku diidan yihiin waddankan? Haddii hadda la yiraahdo 4 sano qaata, xaggee wax ka dhaqaajin? Qof kasta way ka caraysiiyeen, adduunka dhan bay ka caraysiiyeen, dadkoo dhan bay dhibeen, hadda yaa wax u dhibanaya? Marka waxa weeye dowladuhu way soo socon doonaan, falanqayntu way soo socon doontaa. Marka waxa weeye doorashada saan ku sheegna weeye, idaacadaha saan hore u sheegna weeye, suurtagal ma aha doorasho qabiil doorasho qaran ma noqonayso. Marka dadka dhahay doorasho qaran baan qabanaynaa, marka waxa weeye khaladka Maxamed Xuseen Roble ra wasaaro khaladkaaga dib uga noqo, madaxweyne Maxamed Farmaajo madaxweyne Sharafto khaladkaaga dib uga noqdo, taliyaha Nabi Sugudo ciidan Nabi Sugudo haystaa siyaasadda ka dhex bax, waxa weeye ciyaalka aad ku soo dirsanayso doorashooyinka ka dhex saar. Saasaan leeyahay saaya jimca wanaagsan. Asalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.